السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وادي أهل كاني واسم ستيفي كسو دوادا وركا تلفشي كاسم سودي أخريو أني قاب سنة قولي دا وقلب الحلي قان وركا عدكو دا وانتون تانو حاكمي دا مدحنا صمالي مدني حسن شيخ محمود أو بان تتقاي دقم دا محاس ايقو الكهيران سد حكمي دا إذا سينا شاء الله استما صماسق أو بان تمحكمة دا قبل كبنات دير كسو مقضي صمالي لا نعيد ما دا كود دا بوليسو دقم دا اوك ايقو الكسول أخبارات كدي بدأ حلي كان وركا تلفشي كاس ام اس او دور كورونا وحاكم اذا شغالها دورشه دلك مرايكنكو اولا تلماماي ان اي لا كل ميان حنجبادو ديلا دعوه ديال انت سو حي هاين قار كم اذا قود او دور كورونا وركا تلفشي كاس ام اس امين كان ودي ارغروبا قود بدي ا دعوتين او فافاسن ان كو بلاو نه دعوه ديال وركينا مدحينها صمالي مدني حسن شيخ محمود أيا ما أنت وحا أو تغي دقمة محاسي قبل كيرانا مدحينها صمالي مدني حسن شيخ محمود أيا وحا أو كدولي إن قرون كدير دها إن مقارو سمرريب عاصمة دها ما ملكا قل مدوغ وحا أو نقاري دقمة محاسي قبل كاسي هيرانا وحا ناو جيت كا مدحينها صمالي يوهل كاسي أو تغي تايدر در قلينتا هول قل كا عرب تركا الشباب سيدا الوشيق ورقل على كسب بحي صماليا مدحينا صومالي مدني حسن شيخ محمود هيا وحا ومدد او جوغ محاس وحا ولا كل ميدونا سراكيشا عيدان كا قران كا صومالييد يستو كلي مامول كا قبل كهيرانا يستو كلي قيبا كميدا ودياشا وحا قراد كا كسو غانا دكما دا محاس قبل كهيرانا سدو كلي وحا و كبورين دونا سيدي اوغا قيب قادن الهايينا دقال كا كدن كال شباب اي كاسو عانا يا قبل دالك صوماليا مدحينا صوماليا مدني حسن شيخ محمود ايا مدبل اه وحا او كسوغنا دو سمرريب هالكاسي او كوهو قاميني هول قلدا كدعا يا قيبا كميدا قبالدا دحي اي صوماليا قارهان قبالدا مدو قلقدود يهيران سدح كميدا اي سياسنا يالو هستو مسوما سوغو ماانتا محكمة دا قبال كبنا دير اي سؤالو ويدي سايا كدي ماركي ان حرالينتا اي كسو اي ديينا arrimo la xiriira musuqmaasuqa maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay dhigaysatay eedaha loo heesto iyo waliba su'aalo ay weydiisay uga jawaabeena wariyaha arrimaha garsoorka Qasim Karam oo fadhigii maanta goobjoog ka ahaa ayaa warbixinta inoo diyaariyay kiiska xilaalinta way weydiiyeen uu sheegay xulal lacagtaana qibalan ka helay ee bay waxaan sanay hindi u qaada qareebadeeda ay aruurisay lacagta aniga imartay waatana may lacagtaana baahay inaan hindi u qaadi waxa shuruuc ka jira malahan anaga naqaano lacag ba ka sa leeyraada qodobka labaad fariisii kuwaad labaad saddexaad maxkamada aan geynayo wal fiiri kororta bal dhageyso eeday sanaha dhageyso akoonka akhri fiiri dadkii la xiriir akoonadan dadka lacag ku soo shubay wax arag wareyso baan anagu xafiiska anti dowraha guud og baan ka siinay sababta aan og uga siinayna waxay ahayd xafiisyadii dokumentiyadii baasaboorada ku xanimnaayeen waxay xilliga u xirnaayeen haddii dhowraagu maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale u fadhiisatay dhageysiga kiis dacwadeed la xiriira musuqmaasuq ama xatooyo xoolo dadweyne isla markaana lagu soo eedeeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya maxkamadda gobolka ayaa maanta fadhiisatay garmaqalka toddobaad ee sanayaasha ay ka yihiin afar mas'uul oo ka tirsan hay'adda socdaalka jisida xukuumadda Soomaaliya isla markaana hore maxkamadda gobolka ay soo dhageysatay koobaad laba saddexaad afaraad shanaad iyo soo kale lixaad maantana kii toddobaad u ahaa fadhiga maanta waxaa goobjoog ku ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban garsoorayaasha xeer ilaalinta iyo soo kale qareenada u doodaya ee sanayaasha iyo dadweyne ka soo qayb galay daawashada dacwada qaabka u dhacayso ugu horeyn fadhiga maanta waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban maanta ay tahay dadka saddexda bisha sagaalaad laba kun saddex labaatanka maxkamadda gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhageysiga garmaqalka toddobaad ee kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488 laba kun saddex labaatan kaasoo eedaysanayaal ay ka yihiin eedaysanayaasha kale ah cabdulaahi maxamuud cusobleh iyo eedaysanaha labaad oo ah cumar macalin nuur eedaysanaha saddexaad saabir xasan cabdinuur iyo eedaysanaha afaraad maxamed aadan cabdi intaa wixii ka dambeeyay qareen daahir carab iyo soo kale abuukaati maxamed jeele ayaa soo bandhigay cadeymaha isaga difaacayaan eeda xeer ilaalinta ku soo eegtay wakiilkooda kaasi sheegeen in marnaba aysan wax ka jirin cadeymaha ay xeer ilaalinta ku soo eegtay akoonka IBS lacagaha cabdiqani soo diray hadii la isku dardaro xilliyo kala duwan soo diray waxay gaarayaan 13,500 cabdiqani
waxaan hore u sheegay oo moodigii hore u sheegay inuu ahaa qof partner la ah oo lacag uu ku darsaday kadibna tartiib tartiib lacagtiisu ugu celiyay markuu ku codsaday inuu shirkadda ka baxo waxyaabaha koobkiisu soo dhaca waxaa ka mid ah lacag gaaraysa 5,000 oo markii aabihii uu Hindiya u qaadayay qaraabadu u soo uurisay isla markaana akoonkiisa isaga uu ku shubo IBS maadaama aabo uu qaadayo oo uu rabo lacagtaas inuu ka isticmaalo akoonkiisa lacagaha ku soo dhaca waxaa ka mid ah $2,000 oo uu u soo diray qof gobol joogo oo isyaqaaniin oo uu ku yidhi laptop iyo iPad iga dalab Hindiya ninkaas waxaa magaciisa la yidhaha Isaaq waa laga fahmi karaa akoonkaa laga fahmi karaa lacag dhaqista qareenka hadda iga horreeyana wuu meeshan garay arrintaa iyada ah si fiican u tilmaamay lacag dhaqidda waxaa asala lacagta uu dhaqay horta aawe waa in horta ay jirtaa lacag xaaraan ah oo aada soo caddayso oo tiraada lacagtan waa xaaraan si sharci darro ah ayay kusoo gashay eedaysana uu ku helay kadibna lacagtaasuu dhaqay uu sharci u ekeysiiyey waxaa hadda maxkamadda daqiiqada ku hor maxkamadda loo sheegay eedaysanaha akoonkiisa lacagta martay oo dhan iyo mid kasta meesha ay ka timid iyo caddayntii dadkaas ay ka timid maxkamadda loo sheegay oo loo soo bandhigay aawa marka lacagta sida sharci darrada uu ku helay ama uu ku hantiyey aadan aawa ma jirto hadda arrintaas iyada oo loo bandhigay isla aadan laftirkiisa xafiiska xilaalinta way weydiiyeen wuu sheegay xuu lacagtaana ikabalaan ka helay aabbahay xanuunsanaa hindi u qaada qaraabadeyda ii aruurisay lacagta aniga imartay waa tana maya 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 lacagtan aabaha ina hindi u qaadi waxaa shur wax ka jira malahan annagaa naqaano lacag dhaqista la yidhaahdaa qodobka labaad faqriisa koowaad labaad saddexaad maxkamadda lagu geynaya waa fiiri kororta bal dhegayso eedaysanaha dhegayso akoonka akhri fiiri dadkii la xiriir akoonadan dadka lacagaha kusoo shubay wax arag warayso baar wax aan shaki ku jirin oo aan la keeni karin caddayn kale oo inay xaaraan kusoo gashay oo sharci darrata ay caddahay maxkamadda intuu soo gudbiso waxaa tiraa aadan waa karaa lacagtina waa tanaa caddaynteedina waa tanaa lacagtaanu dhaqay qaabkaas u dhaqay waa qariyay waa xaday waa yeelay lacagta oo dhan wax uu xariyay ma uu xaday muxuu qariyay boorso meel ku qaran lagama soo bixin god unta la qufay lacag ku jirta lagama soo bixin boorso lacag jeebkeeda uu ku qariyay lagama soo bixin wax gurigiisa gudihiisa ku qarsan ma jirto wax dukaan uu inta dhigtay uu ku qariyo lasoo arkay ma jiraan wixii dhan baa transparency wa waxay ku jiraan akoonkaas meesha iga soo gashay waa tana 1,2,3,4 ay soo gashay waxayna iga soo gashay 1,2,3,4 aawa marka lacag dhaqista soo kale inta uu fadhiga sada waxaa cadeymo soo bandhigay xeer ilaaliye faarax kaas oo sheegay in ay beeninayaan cadeymo ay soo bandhigeen qaar ka mid ah qareennada difaaca ee sanayaasha waxay halkan ku sheegeen oo kale in hanti dhowraha guud ee qaranka fasaxay dabcan mudane guddoomiye hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu shirkadahaas xayiraadda ku dhacday xafiiska xeeraaliyaha guud ee usoo gudbiyeen in la xaqiijiyo inay lacagta bixiyeen maadaama xafiisyadii bixinaya la baaray s k a waxay ka mid ahayd halkaa dokumenti waana kan warqadihiisa ay soo gudbiyeen kuwa ay ku doodeen inaan lacagtoodii la bixin waxaan rajaynayaa fasixidana mudane guddoomiye halkaasna warqadda aan u dirnay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xafiiska hanti dhowraha guud og baanu ka siinay markii aanu lahayn ha loo fasaxo markaanu nidhi dalkujooga annagu xafiiska hanti dhowraha guud og baanu ka siinay sababta aanu og uga siinayna waxay ahayd xafiisyadii dokumentiyadii baasaboorada ku xanibnaayeen waxay xilligaa u xidhnaayeen hanti dhowraha guud maadaama hanti dhowraha guud uusan saraakiisha immigrationka baasaboor la haysto u fasaxayn waxaan u xaqiijinaynay in dadkaas wog burmadkii bixiyeen haddana la rabo inay lacagtii dalkujooga iska bixiyaan xayiraadda laga qaado ugu dambeyn fadhiga waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir saalax daban isla markaana uu sheegay in fadhiga maanta halka uu ku xiran yahay isla markaana fadhiga xiga ay maxkamaddu ay soo muday doonto difaacii qareennada difaaca eedaysanayaashaasi waa fasa qodobka 116 sidoo kalena xafiiska xilaaladu ay dalbadeen qodobka 117 maxkamaduna fursad u siisay qareennadu farqada labaad inay iskaga difaacaan
عديمية يسوق بيان انتا كدب قيبتي هوري كوصاب سنادي عديمها ايو اسك الدفاع عودة محكمة دوحل كاسي كوصو افكميريسا هدي اي اوباها محكمة دا قيمة تيدا دوكوميتيا دا لنعيدو يسوق بيان ايو وحي اوغا صور نحبها محكمة دا ايه قد البدون تبقل سديد تبان حير كابك عقاب صوماليات ومحكمة دا او ادقار او سينايا إن إشكاليات كأما مبدئية من بدو كسب بحادي ما دين عنده سوق الدين أو لا بد قضاء بقلا فرت بل بقله تبغ سوق الدين هدي هو صوب بحه إن المحكمة تو إيه هذين كرتوا لكن عدين دائرات كا أو عن لغو سوق الدين لا بد قضاء محكمة أنا مبدأ هان عن مثلا اللي يدون كرتوا لكن عدين مية قي بحان لا تعطي قي بحان لا جت جيني محكمة تو هذين كرتوا سيدا قضاء كسوت المامي هدي أوبه تبارك محكمة تو إن بقول سيدا تبغ نكشف ee dhinacyada qoraal ee soo gaari doonta wixii laga rabo maxkamadda karabtana waa soo fari doonta fadhiga maxkamadda maanta halkaas uu ku eegay wixii liga ka dambeeyay dacwad waa dhadhow dhahay insha Allah in dhamaataan rajaynayna fadhiga maxkamaddu waa noo xiray siga sabaate maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmin la soo dhaafay waxay waday dhageysiga kiis dacwadeed la xiriira musuqmaasu kuwaas oo lagu soo eedeeyay saraakiil ka tirsan dawladda Soomaaliya isla markaana maxkamadda gobolka Banaadir maalmin la soo dhaafay ka soo muuqanay isla markaana xireelalinto ay ku soo oogteen in sameeyeen xatee xuladdu weyn ama musumaaso qasim karaame SMC fi muqdisho Soomaaliland ayaa waxa ay ciidamo dheeraad ah dhigtay in magaalada Oog oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliland tan iyo markii jimcihii hore laga qabsaday saligidii weyn ay ku yaalay dowladka Laascaanooda Soomaaliland oo ciidankii ugu badnaa soo dhoobtay magaalada Oog ee gobolka Sool oo ay dhawaan ay ku sugnayeen ba ciidamada Soomaaliland wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in saacadii la soo dhaafay Soomaaliland ay ciidamadii ugu badnaa ay gaarsiisay halkaasii isla markaana ay tahay ujeedka in ay guluf oraadeed oo dib ugu la wareegayso goobihii dhawaan laga qabsaday ciidamadan oo wata gadi dagaal ayaa fariisimo cusub waxay ka sameysteen in magaalada Oog halkaasii waxa sidoo kale dhaqaaqyo cusub ay ka bilaabeen waxaana hadda la bilaabay dadku in ay feejignaan dheeraad ah muujiyana ujeedka ayaa la sheegay inuu yahay duulan ay rabto in Soomaaliland ay dib ugu qabsato deegaanada dhawaan xoog looga saaray ay ka mid tahay taliskii ugu weynaa ee go'jacde Soomaaliland ay ciidamadeeda waxa ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool balse in jimcihii dhaweed ayaa ciidamada maamulka qaatumo ay xoog uga saareen deegaanadii ay kaga sugnayeen gobolka Sool intiisa badana xaaladda ayaa ah maanta mid kacsan markaana shacabka ayaa bilaabay inay ka barakacaan in xadka kala qaybiyo halka ciidamada ciidan ay isku fadhiyaan waxaan dadka deegaanka ay haatan cabsi xoogan ka muujiyeen in dagaal markale uu ka qarxo halkaas dhawaan ay ahayd markii dagaal culus oo ka dhacay bariga Laascaanood lagu jibiyay ciidankii Soomaaliland ee ku sugnaa fariisimo waaweyn oo ay qayb ka ahayd xerada go'jacde iyo sidoo kale toddoba aag oo ay ciidamada Soomaaliland hore uga sugnayeen qayb ka mid ah gobolka Sool ciidamada Soomaaliland hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Oog oo ah xadka kala qaybiya gobolada Sool iyo Sanaaga halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntii 3 ee Muqdisho ee imikana akhbaraadka dibadda shaqaalaha doorashada dalka Mareykanka ayaa waxay la kulmeen hanjabaado dhowr ah shaqaalaha doorashada dalka Mareykanka oo la tilmaamay inay la kulmayaan hanjabaado uga imaanayo qayb ka mid ah xisbiga jamhuuriga in ka badan 10 qof ayaa guud ahaan dalka Mareykanka waxaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta in ay u hanjabeen qaar ka mid ah shaqaalaha doorashooyinka shaqaalahan ayaa dowladda inta badan xilliyada doorashooyinka waxay la kulmaan hanjabaado kala duwan oo imaanayo bulshada sidoo kale waxaa xogayaha gobolada iyo khubarada kale ay ka digeen in arrintani ay dhacdo madaxweynihii hore dalka Mareykanka Donald Trump iyo qaar ka mid ah taageerayaashiisa ayaa marar kala duwan ku soo celceliyay shaqa gashooyin been abuur ah oo tilmaamaya in iyagu doorashadaasi ay ku guuleysteen isla markaana la xaday doosha madaxtinimada ee dhacday sanadkii 2020-ka iyagoo bulshada ka dhex qaybinayay aragtiyo been abuur ah oo ka dhanaa shaqaalaha doorashooyinka sida lagu sheegay warbixinta khubarada ayaa waxay kale ka cabsi weyn ka qabaan in doorashada soo aadan ee 2024-ka ay ka sii xumaan doonto tii hore iyagoo ugu baaqaya dowladda federaalka ee dalka Mareykanka in ay la timaado tallaabooyin dheeri ah oo lagu laalinayo shaqaalaha doorashada
waxa cadaalada waaxda cadaalada dalka Mareykanka iyo waxa ay sanadkii 2022kii abuurtay xafiis gaar ah ula socda hanjabaadaha ka dhanka ah shaqaalaha doorashooyinka dalka Mareykanka waxaana kuwaasi baaris ku sameynaya dambiyada la xiriira arrimaha doorashooyinka maadaama shaqaaluhu ay la kulmeen hanjabaad uga imaanayo shakhsiyaad aysan garaneen balse ku tilmaamaya inay u hanjabayaan hadii doorashada ay sida ayagu ay doonayaan aysan u qaban xafiiska ayaa baaris ku sameeyay in ka badan 2000 oo warbixinadood oo la xiriira cabashooyin hanjabaado iyo cagajugleen ka dhana shaqaalaha doorashooyinka dalka Mareykanka ee gaar ahaan doorashadii dhacday sanadkii 2020kii oo ahayd doorashadii muranka badan dhalisay dalka Mareykanka dhinaca kale waxaa soconaya eedo loo jeedinayo oo ay taageerayaasha madaxweynihii hore dalka Mareykanka Trump ay u jeedinayaan qaar ka mid ah shaqaalaha ku hoolan tirinta iyo doorashada dalka Mareykanka oo ay sheegeen in doorashadaasi ay ahayd mid lagu shubtay balse waaxda cadaaladda dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in doorashada soo aadan ee dhici doonto 2024ka in wax ka beddel lagu sameyn doono qaabka shaqaalaha ay u howlgalaan iyo sidoo kale badqabka shaqaalaha ku horan doorashooyinka dalka Mareykanka. Warkii oo aad xilligan ka daawanaysay telefishinka ee mid xaruntiisa dhexe Muqdisho daawad yar xilliga waa nageynta dhanka farsamada iyo sidoo kale kaamirada waa injineer mahad amore soo saaraha warkuna waa Siid Cali inta warka xiga ku dhisan si nabadgelyo inoo la kulante. macaamiil isticmaal adeega dhammays plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku shuba $3 oo hel 7 maalmood internet iyo ku hadal aan xadidnayn kaga shuba ii dahab xidig 1.5 gees wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir xafiiska daryeelka macaamiisha 151 ama 152 ku xula simkaarka Somtel xawaare sare qiimo jaban. fogaysiis farxadmo haddii aad joogtid dalalka midowga Yurub UK Canada Australia ama New Zealand xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet ayadoo ku gaareysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iideysa fursadan oo lacagaha ugu dir eherkaaga iyo dadkaaga jeceshahay Premier Wallet.